kulankani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyadoo kaashanaysa ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxa uu ka dhacay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa waxana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirku xigeenka wasaaradaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja iyo aqoonyahanka dhinaca siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee bartay ee aqoonyahanka ugu horeeyna waxa kulankaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shiree waxana hadaladiisii kamid ahaa taswaati bulshada haga siyaasadda saxafada laftigeedu waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay waxa la leeyahay dawladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga ah waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga tiirka afraad ee soo raaca siyaasadda saaxadda siyaasadda waxa weeye waa media waa saxaafada ayaa soo raaca saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda iyadoo ka wakiila shacabka dabcan xilka laftigiisu wuxuu la imanayaa mas-uuliyad oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda saxaafaddu si xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato oo madax bannaani waa inuu yeelato cabiraadda fikirkeeda constitutionkeena ay ku qoran tahay inay xor u tahay ama qofka muwaadinkii inuu leeyahay xaq uu ku cabiro fikirkiisa laakiin xaqa laftigiisan sheegay adeerto mid maaha mutlaqa maaha midaan xad lahayn maaha waa mid xad leh arrimaha dibadda shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u sameyn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ula yeelan lahayd marka waa xidhiirin shaqada ugu weyn waa xidhiirin saad saaxiib u yeelan lahayd garab aad u heli lahayd qadiyadaada loo fahmi lahaa lagula qaadan lahaa lagu taageeri lahaa weeye horta shaqada ugu horeysay ay leedahay intaasi kadibna waxa hadalkiisa kala daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland wasiirku xigeenka wasaaraddaasi iyo gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja ayagoo ka hadlay ujeedada kulankani iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen aqoonyahanka bartay xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii kamid ahaa shirkani ahmiyad weyn ayuu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ugu fadhiyaa sida aad ka aragtaan maanta idinkala soo qayb galeen dhammaan wasaaradda madaxdeedii iyo agaasimo waaxidiyadii iyo shaqaalihii kale wasaaradduba waxaa halkaa ka arki kartaa ahmiyadda aanu u hayno saxaafadda madax bannaan ee ka hawlka shabadka Soomaaliland runtii wasaaradda arrimaha dibadda hawsha ay u hayso qaranka oo ah hawl ballaaran oo ay ku mitasho dhammaan hay'adaha dawladda iyo dhammaan qaranka oo dhan ay ku mitasho oo ah sida aynu Soomaaliland uga iibgeyn lahayn dunida sida aynu magaceena aynu gaarsiin lahayn iyo farinta aynu dunida u dirayna aynu gaarsiin lahayn sida aynu xidhiidho u abuuran lahayn sidii waxqabadka wanaagsan iyo hawlaha wanaagsan ee inoo qabsomay 27 sano ee aynu dawladda ahayn aynu dunida u gaarsiin lahayn farintaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay horta ay qaabilsan tahay baalasha ay wasaaradda arrimaha dibadda ku duuleyso loona baahan yahay in aynu si wada jir ah u hawlgalnaa waxa ka mid ah saxaafadda madax bannaan runtii dareenka ah sidii loo wada shaqeyn lahaa in la isugu yimaado oo talala iska weydiiyo waxa halka lahayo imika aynu taagan lahay iyo mustaqbalka halkii loo socon lahaa runtii saxaafadda Soomaaliland waxay u soo dhabar adeegtay muddadii Soomaaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuurka ah ee saaran oo dastuurku jideeyo runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqeyso muddooyinkaasi maraaxil kala duwan bay saxaafadda Soomaaliland soo martay turaanturooyin badan iyo kacaakuf bay soo martay falilahi alxamdu haddana maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd waxaana qaranka ugu adeegtaa runtii door iyo kaalin aan la ilaawi karin oo aan cidina iska indhatiri karayn saxaafadda Soomaaliland way badatay haday noqoto telefishinno haday noqoto wargeysyo iyo haday noqoto warbaahinta kale social media-ba
أن روتينا واحد معلوم والبكوف وجيهن سيد أي أن مدد وجوده قل هاي إنه قارسي لهاين وراء الخفن برنامج تجاله وكقائم غاته رمر أي وهاي سكران كهواي أهمية دين تعلقله كما في الله شقالها يمسؤولين تا أقسمها يو أنا يو وسيركو كما في الله شقالها إنه كسب حنا كلي بيو وسببتا كنتي إنه صحافة رمتي وكالين وين أهرين تاكله تلالا وحكسينو إنه هرا رمتي أي أودع دابي هيد إنه نمر هرا بلو نابي هيد صحافة وحكوله ورور هذا بلوشادا وحكوله إنشيو إسكا وحكوله تشامع دها وحكوله موادرين توردن با وحكوله شقادة أهرمها ديبادة هدية آن قرن كوردن إسكا كاشنين waxay noqonaysaa uun arin siyaasi uun bay noqonaysaa marka waa ahamiyada iyo ujeedada aynu u sameeyney shirkan iyo shirar kale oo muxuu ahaa joogta ah oo insha Allah taala yeelan doono xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa